waxamaanta magaalada Hurufadhi oo ilaadi 54 kilometir dhanka waqooyiga xigta magaalada Buuhoole ee xarunta gobolka Cayn ka bilaabmay olole nadaafadeed oo ay maalgelinaysay dawladda hoose ee degmada Hurufadhi degmada Hurufadhi xiir Haaji Nuux isaguna dhankiisa ka qayb qaadanayay ololaha nadaafadda ayaa waxa uu noo warbixiyay lacagta ay ka qaadaan dadka degmada Hurufadhi ee cashuurta ah meesha ay gasho iyo waxa ay ku qabtaan waad mahadsantiin adeer qoladiina saxaafadda ee halka nagaga soo qayb gashay annagoo shaqadii qaranka ku jirnay shaqadii deegaanka iyaga state of khatuma annagoo ku shaqaynayna oo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa qashinkaas halkaas maanta waxaas waxa weeye gubnoodkii iyo waxyaabihii hore ka haray bil baan u gubanay ilaa inta aagga waxaa ku muuqatay waa qashinkii magaalada buuxiye oo aad iyo aad oo aanu ilaa 320 baabuur oo load aanu ka raray waxaana waa wixii yaraa imka qashinka ahaa ee hadhiisanka ahaa oo aan maanta qaadayno suuqa meel walba waxaanu hor dhignay jawaano iyo maarta qalab lagu ururiyo qashinka aqal walba jawaankaas aanu ka qaadaynaa waanu soo gubaynaa saakana waa adigii arkayay inaanu qaybtii hore soo bilowno imkana waanu ku noqonaynaa khamiis walbana waanu qaadnaa sida noo joogtada qashinka wixii dabada yaal iyo wixii xafadaha horta weyd yaalaba khamiis kastaba waanu qaadnaa dadkuna aad iyo aad buu noola shaqeeyaa dadka reer miyiga iyo dadka magaalada joogaaba dad aad u wacan weeyaa si wacan bay noola shaqeeyaan cashuurta waanu qaadnaa khaatumo state of soomaaliya waanu qaadnaa calankaygii waa kaalka nabad ee dowlad baanu nahay mustaqbala cashuurta adhi iyo magaalada iyo wax walba iyo qaadka iyo qol kasta waanu qaadnaa wixii aan u ajaan goonay annagaan dadka dhibahayn iyo xoolahaba wixii aan u soo jaan goonayna waa la bixiyaa si wacan oo dowladnimo ah oo dowlad hirgashabay u shaqaysaa khaatumo halkan magaalada Hurufadhi ama degmada Hurufadhi dadkuna waa wada shaqeeyaa ciidan waanu haysana inkastuu naga yaryahay lix nin baanu noo qoraa inkastuu naga yaryahay ay aaggii nagu ballaadhay laakiin dadku shacab iyo wixii maamulka kula jira gudahaba si wacan bay u shaqeeyaan dhiiga iyo magaaladaba dadka joogaa saasaanu aad iyo aad idinkuna idinkuna waxaanu ku mahadnaqaynaa maanta markaad nagala soo qayb gashay qoladiinaqaada saxaafadda haddaad tihiin khamiis walbana waxaanu doonaynaa inaan daga soo warheshaan bal waxaa noo kornay iyo waxay ahay dimaartay ay dowlad goboleedkayag aanu kugu shaqaynay inaan daga soo qayb gashaanna waan madaxda khaatumo meel kasta bay joogtaa dadka beesha khaatumo waxaanu baaqaynaa degmadaas waa degmada qura ee ka dhaqaaqday khaatumo ilaa maalintii maalintii degma ahaan laga sameeyey odayaasha waad arkayseen kana waa guddoomiyii consolka halka guddoomiyii consolka waa yeerni karo ibraahim xaashi baa la yidhaahdaa intano dhaba waa guddidii ama consolki weeye odayaasha halkaa idinka muuqda waad arkaysa saaka inay iyagu qashinka gacantooda ku gurayeen waxaanu doonaynaa ama aan u baahannahay in nalaga soo caawiyo hadday qurba joogta tahay iyo hadday madaxda khaatumada tahay hawsha aanu ku jirno ee anagu baabuurkaas waa ka waa baabuur kiraa waa baabuur shacab leeyahay baabuur khaatuma leedahay ma hayno gaadiid ma haysano maamulba baabuur baanu kharash aanu bixinaadood baabuurta shacabka waxay nagu caawinayaana way nagu caawiyaan wixii kale kharashana annagaa bixinna darawalka iyo baabuurkii waa baabuurka shacabku leeyahay isaguna maanta baabuurka waa nala siiyeba maanta ilaahay amarkii shidaalka umaanu ku shubanana waxa kaloo dhan waa nala siiyey maanta waxaa ninkii lahaabaa yidhi maanta ku shaqaysta marka waxaan u dareennaa bulshada khaatumo ee meel walba joogta anay weerha joogtay inay deegaanka oo aanu ku nahay madi oo aan lagu dhoweyn maaratay gobolka iyo meesha aan lagu dhoweyn aanu godoonka ahnay in nalaga soo caawiyo xagga waxbarashada xagga nadaafadda iyo xagga horumarinta degmadeeda aanaa socota sunca inaan nalaga soo caawiyo ama nala xiso yaanu u baahannahay annagu waataadawaadarkaysa rag iyo dumarba saasaan u shaqaynaa wadna mahadsantinaada dhanka kale qaar ka mid a ganacsatada magaalada oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin cashuurta ay bixinayaan ayna arkaan meesha ay gelayso dhanka kale waxay mahad ballaadhan usoo jeediyeen mas-uuliyiinta maamulka khaatumo iyo dowladda hoose ee degmada Hurufadhi ahay muwaadin degan degmada Hurufadhi gobolka cayn waxaan diyaar u nahay oo aanu isku baraarujinay mar haddii ay dhacday dowladdii dhexe u dhaway dalku oo dowlad la-aanu ahaa maamul goboleedna aynu samaysanay in aanu bixinno cashuurta
تاس او عالكم عمرو دناها تدوين او عمرو محمد شامع ربع دقان كهر فردق نحسطان عشمدة وحان مهدسن حي توي قد دا ايو محيطي اضياشا ايا شقارو سيدا اي وقبان ايان قيب لحيد لا اي وقبان ايان او لها ايان نظافت انا قنا وانو كتا قاسن هاي وحانا نقباهان هاي سيدا اي او شقين ايان دا ايو حلوغا قفتو وحنا اللوغوسو كرليو انا قرار dabayntina waxa goobta ka hadlay agaasimo ku xigeenka degmada Hurufadhi Aadan Maxamed Xasan ah waa yaadar horta markii hore aadar waan salaamayaa adiga iyo baxda saxaafadda waan salaamayaa marka labaad gudoomiyaha ka warbixiyay degmada maartay arimahaadii iyo warbixinteedii gudoomiyaha iyana hanbar reebin waad arkaysaa oo waad u jeedaa in aanu dhaqaajinay xoolahii maartay ama wax qabadkii degmada aanu qabaa go'dayada aanu dhaqaajinay wixii aanu qaban karayna awood ay lahayd iyo wixii aan anagu dadaalayna waanu qabanay waxa kamid ah deegaanka wixii wuxu dhibayay haday tahay dhirta la gubayo haday tahay dhirta la gooynayo haday tahay dhulka maarkay dadweynuhu leeyahay sida maarkay shakhsiyaadku hantida gaarka ka dhiganayeen haday tahay jidadkii haday tahay meerihii maarkay ahayd hantidii dowladda waxaanu ka qabanay intii awood ay lahayd wax badan baanu bedelay oo ka qabanay waxaanu kala wax ka qabanay mudafadii 12 sano ee dawlad burkii ay Soomaaliya ay dhacday waddankan aanu taaganahay imika waxa weeyaan waxa kamida waxa kulligood aan idin dabaynay intii dawladda ay soo jeedday Hoy la gahorane, yo le yo. Antie el mal, guamigan. Hoy la gahorane.